asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacanu wanaagsan daawadayaa halkan waa shabakada wararka arabsiinyuus waxaad kusoo dhawaataan wararka anidin henan qodobada ugu xiisaha badanna waxaa kamid a kulankii cabdi xashi mahdi guuleed oo muqdisho ku dhexmaray oo fashil kusoo ilaaday io qodobada la ysku mari waaya ee doorashooyinka kuraasta somalilan oo dibadda usoo baxay gudoomiyaha maamulka gobolka mudug qeybta puntland oo ku baaqay in ganacsadaio shabaab lacagsiya la toogto madaxweynaha dalka tuunisia oo qaaday tallaabo uu gebi ahaanba ku kala diray baarlamaanka dalkaas isla markaana shaqadii ka eeriyay raisal wasaarahii dalkaasi intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadaad kaga bogan doontaan warkeenna shabakada arabsinis hadii aad nagu cusub tihiin waxaynuidinka codsananaa amaanadinka dalbanaynaa inaad nagu soo biirtaan janalkeennaoo aad subkribe noo saartaan si aada uga mid noqotaan saaxiibada ku xirna wararka warbixinada muuqaalada sida joogtanu halkan aynuugu soo baahino noqo daawadaha uga horeya ee hela xogaha wararkan hagaaga aynuku bilaabno kulankii cabdi xaashiim ahdi maxamed guuleed qatar ay ku yeesheen magaalada muqdisho ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in <imitation> lagu kala kacay iyadoo qodobo dhowr ah la ysku mari waayoy oo la xirhiira hanaanka loo wajahayo doorashada kuraasta somalilan ee muqdisho ee kusugan ee siyaasiyiinta ku matalaya kulankii xalay ay isugu yimaadeen labada garab ee guddiga doorashooyinka somalilan wo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya cabdi xaashi cabdilaahi iyo ra-yisul wasaare ku-xigeenka حكومة فدرال كاهي سومالي مهدي محمد قوليت قدر وحاو كسو إلا ذي فشل كدب مركي أيسكو فهمي وايين قضبوه وصوبا لغي قرب كعبد الحاشي عبد الله ورسحة فضيت كسو بحي سياسين تاهي سومالي لان إيوه عبد الحاشي عبد اللهيه يا وحال قشاعي إن فشل ماي قرب كوه قامين مهدي محمد قوليت قدر أي فشليان kaasi oo ay ku eedeeyeen inuusan rabin xal laga gaaro khilaafka doorashada xildhibaanada somalilan ajendaha kulanka waxaa ka mid ahaa kow dhisida maamul wadajir ah oo haga doorashooyinka xildhibaanada kasoo jeeda somalilan labo goobta doorashada iyo amnigeeda saddex baraacida lagu dooranayo xildhibaanada labada aqal ee somalilan iyo qaabka loo wajahayo afar dib umideynta guddiga doorashooyinka ah ee kala qaybsamay iyo dhismaha guddoon wadajira war-saxaafadeedka kasoo baxay golaha siyaasiyiinta somalilan ayaa lagu sheegay in ergadii golaha siyaasiyiinta ah ee somalilan iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka cabdi xaashi cabdilaahi ay shirka la tageen yeed samih iyo hindisayaal waxtar leh oo xal lagu doonayo gaar ahaan dib umideynta guddiga doorashooyinka ee kala qaybsamay taasi oo uu ka hor yimid garabka mahdi maxamed guuleed qatar sida ay ku eedeeyeen garabka cabdi xaashi cabdilaahi ayaa soo bandhigay siddeed xubnood oo heer deegaan doorasho oo ay dhexdooda iska dooran doonaan guddoon sida ku xusan qodobka lixaad farqadiisa e ee heshiiska madasha ama in la dhiso guddoonka guddiga heshiis siyaasadeed oo lagu gaarayo si la mid ah heshiiskii shirka madasha ah ee magacaabista xubnaha guddiga sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in guddiga iyadoo midaysan ay yeeshaan guddoonka labada dhinac islamarkaana in lagu heshiiyo in marka uu gudoomiyaha guddiga dhinac qaato dhinac kalena ay yeeshaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guddigaasi haddii sidaas lagu heshiin waayena lagu kala baxo qorituur sida lagu qeexay war-saxaafadeedka soo baxay mahdi maxamed guuleed qatar iyo xubnihii uga qaybgalay ulankaasi ayaa gebi ahaanba diiday soo jeedinta kala duwan ee garabka guddoomiye cabdi xaashi cabdilaahi iyadoo ay u muuqatay kuwo wax looga qaban karo khilaafka guddiga somalilan isla markaana horseedi lahaa heshiiska madambeesa ah oo la isugu soo afjaro xiisadan ka dhex taagan siyaasiyiinta somalilan kasoo jeeda dhinaca doorashooyinka ee ku sugan muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxdiisa wasiirada ah oo mar walba ay isku haleynayaan madaxweynaha mudduxileedkiisu uu dhammaaday ma ahan markii ugu horreysay ee ay fashiliyaan dadaalada xalka loogu baadigoobayo arrimaha murugsan ee doorashooyinka waxayna xagal daacinayaan dhammaan kulamadii ay labada dhinaca wadayaashaan ayaa lagu yiriy war-saxaafadeedka warsaxaafadeedkan uo aada u dheeraa waxaa intaa la raaciyey waxay ka caga jiidayaan guddiyadii wadajirka ahaa waxay fashilinayaan waanwaantii ay odayaal dhaqan ay bilaabeen waxay ka baxayaan is-afgarad kasta oo laga gaaro waxa ay si is-daba joog ah ay uga hor imaanayaan qodobada la ysla afgarto qoraalka lagu sameynayo dadka loo soo bandhigo hasahate ma muuqato xalka ugu dambeeya arrintan laga gaari karo golaha siyaasiyiinta ah ee somalilan ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay ra-yisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble inuu la yimaado talo siyaasi ah oo xal u noqon kara خلاف كه كونار يصنع تعدد حلل ودوان كل ناس دحيح صودع ولقى تقدم يها كلها قلق سريع سومالية عبد حاشي عبد الله هي الرئيس الوزارك وحجان كه سومالية مهدي محمد جوليت قدر وحاوسامري رئيس الوزار رب كلن كاس إن سياسي تنحل كا قدام بيا أيه غصو قران أيه نغصو قد بيان وحياه يكوشيان سيلوج قد بو cawaaqibka ku hor gudban qabsoomida doorashada xildhibaanada ka soo jeeda somalilan ee qorshe uu yahay in lagu qabto magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya gudomiyaha gobolka mudug ayaa shaaca ka qaaday ganacsadihii lacagsiya al-shabaab in la toogan doono gudoomiyaha gobolka mudug ee qeybta puntland cabdiladiif muuse nur oo booqasho ku jooga magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari sidoo kalena xarun ganacsi wah puntland isagoo uu ka hadlayay dardergelinta howlaha sugidda amniga iyo dagaalka ka dhankaa al-shabaab iyo daacish waxa uu soo hadal qaaday sida ugu macquulsan ee loo wajihi karo taliska booliiska gobolka bari iyo guddoomiyaha gobolka mudug ayaa kulankooda waxay isku afgarteen in si wadajir ah ula dagaalamaan kooxaha داعش الشباب ويرك الدبن كجستا دي جانا ذا مامل كبوتلان ودميا جبل كمدق قابت بوتلان عبد اللطيف موسى النور يا جنا عستاذ بوتلان اسود جيدين السن الشباب سينن لعج وجيرين تحيبات أو أي الشباب كقاعدان سلام ركان ضل كوضل وجودي بعد يو وعو الشباب لعج إن وقاب كنا يو dhibaatada lagula kacayo dadka maatada ah ayaan waxba galabsan wuxuu noosta ka xariiqay in ay tahay in la toogto iyadoo aan maxkamad la horgeenin haddii lagu helo caddeemo muujinaya in ganacsatada qaar ay shabaab lacag siiyaan waxa ugu baaqay ganacsatada ee ku sugan suuqa weyn ee bakaaro iyo kuwa kale ee soomaaliyeed inay midoobaan islamarkaana ay qaataan mowqif cadd u ay ku diidayaan inay lacag siiyaan al-shabaab puntland oo buuraha kula dagaalamay xarumaha waaweyna ka absaday gobolka bari arggxiadii daiiyo a-habaaaiintdu waay taay aba ababbaa looga guulaysa karaa a-habaab ababka oad waaw qofkii la qabto oo iyaga ah in la ogolaado baarista inuu maro oo aan oday nabadoon oo kofiya alay ka dabategin ganacsatada oo lacagaha siiya العقد تأثيرنا يسوع واحد سليه ده نفتح بادي نفتح ده ما تبدو ده نفتح ده بديش صوبت على العقد وحال الوجود اللي يديك إسلام بالوجود هذا الدراي بارلمان كي دلك هاسي يذو وعيري رئيس الوزراء دالكا كاتونيزيا مدحونا هدل كه تونيزيا قاسم سعيد يا وحاء وقاضي طلاب الله مفلانا وحاء ونكلا دري بارلما كهدل كيسا يسقون الشقدي كعريي رئيس الوزاري هدل كه سيسيد وكلا نعزلي حكومة هدل سعيد يا كقاضي إن ولو ريج طلاب هدل كه سلام وصام جعابي دانا رئيس الوزراء عصب وجان كسيا xaaladda adag ee dalka tunisiya sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu damacsan yahay inuu dejiyo qorsho ballaaran oo wax loogu qabanayo xaaladda dalkaasi si dib loogu soo celiyo xasiloonida iyo kala dambeyntii ka jirtay dalkaasi sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu damacsan yahay inuu dejiyo qorsho ballaaran oo wax loogu qabanayo xaaladda dalkaasi dib logu soo celiyo xasiloonida iyo kala dambeyntii ka jirtay waxaan qaadayaa tallaabooyinkan ilaa nabad ay ku soo noqoto tunisiyah iyo in aan badbaadinno dowladda ayuu yihi master saciid oo khudbad ka jeedinaya telefishinka ku hadla afka dowladda saaxiibada qiimaha badan wararka axaad ka daawanayseen shabakada rabsnsna kumaasatiinasha warka midkiisa xiganaadiin